shirki garow uga socday madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kul natiijo la'aan ku soo dhamaaday isla markaasna wax heshiis aan laga gaarin iyadoona arrimo dhowr ah la isku mari waayay arrimaha la isku mari laayahay waxa kamid ah xal u helista khilaafka u dhaxeeya dawladda dhexe iyo madaxda maamulka Galmudug iyo sidoo kale arrimo ay kamid yihiin sharciga batroolka iyo doorashooyinka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow ayaa iyaguna maanta ka ambabaxay magaalada Garowe madaxweynaha Galmudug Ahmed Ducaale Geele Xaafo doornamadii maanta Garowe ka duulay isagoo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in dawladda federaalka Soomaaliya ay diiday in ay ka garowdo qodobo ay tabanayaan dawladda federaalka haba yaraatee wax jixinjixa ama garowsha oo wax laalay wixii dhibaato jiray oo ka mid ahayd sharcigii oo doorashooyinka ka mid yahay arrinta Galmudug oo aad ogtihiin xaalkeeda oo ay aad iyo aad maaragtay gardarre iyo colaad badan ku hayaan arrintii khayraadka midii golihii iskaashiga oo dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada aad iyo aad ayaan uga xunaa intaas oo dhan dawladda federaalka ay wacyi diiday inay ka garowdo weliba midka labadan sharci oo batroolka iyo ama khayraadka iyo doorashooyinka labadoo baarlamaanka yaalin ka baarlamaanka ha yaaleen midkan doorashooyinka heshiiskii baydhaba lagu galay oo ahaa keliya in doorasho one man one vote ama qof iyo cod ay ka dhacdo Soomaaliya ayaa la badiyay wax kale badan baa lagu daray waxa la geeyay xagga waxayna ballantu ahayd arrimaha kale oo inaga tashado meesha waxa ka socda wada tashilaan ummadda Soomaaliyeed waxaan aad iyo aad ugu guubaabinayaa inay fadhiga ka kacaan oo sidaan dalkii uu dumay waana baaba'aya in wax laga qabto oo ummaddu isugu timaado aqliga la isu geeyo ayaa loo baahan haddii aqli la waayo sidaan lagu sii socdo dalku uu dumaya qarannimadana way lumaysaa maanta waxaa ka fiican dhowr iyo sagaashanaadka ayaa dalku ka fiicnaa oo ka nabad badnaa oo waad aragteen magaalada xawar baa cashuurtay waxaa qaadanaya shabaab bakaaraha ka qaataan cashuur maxkamadaha ay wax kala xukumaan xawar weyn ay ku yaaleen aad iyo aad bay nasiib darro tahay dadka ayaa loo baahay arrinta inay ka dhiibiyaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo hadlayay markuu dib ugu laabtay Kismaayo ayaa sheegay in hal maalin lagu dari doonin doorashooyinka federaalka Soomaaliya iyo kuwa dawlad goboleedyada isla markaasna warar la xiriira Jubbaland iyo Galmudug ay doonayaan waqti koronsi ay yihiin kuwa aan waxba ka jirin oo shacabka lagu marin habaabinayo isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay in khilaafka Galmudug ay ka qayb ahayd wada hadallada balse madaxda dawladda federaalka aysan diyaar u ahayn in xal waara laga gaaro madaxda oo toddobaadkan ku shirayay Garowe ayaa siyaasad ahaan waxay ku kala aragti duwan yihiin arrimo badan waxaana khilaafkii hore u dhaxeeyay dawladda dhexe iyo maamul goboleedyada uga sii daray go'aanka golaha wasiirada ee dawladda federaalka Soomaaliya uu ku meelmariyay hindisa sharciyeedka doorashooyinka arinta oo ay ka biyadiideen kooxaha mucaaradka ku ah dawladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Faarax Maxamed Khaliif Faarax Yemani warbaahinta SBC magaalada Garowe.